waxaa jiray afar dhalinyar ah. Afartaa dhalinyarta ahi waxay ku nooleen Kuwait. Way fadhiisteen, waxay go'aansadeen inay ganacsi bilaabaan. Kadib waxay ku heshiiyeen inuu mid kastaaba 1,000 dinaar uu keeno. 4,000 dinaar ay ku bilaabaan ganacsi. Waqtiguna goormuu ahaa? 2004 buu ahaa. Waxay isu keeneen 4,000 dinaar. Intaa markay isu keeneen ba waxay ku sameeyeen inay xafiisar ku aasaasaan iyo website. Websitekan waxay u bixiyeen dalabaad.com ayay u bixiyeen. Oo muxuu ka shaqeynayaa? Wuxuu ka shaqeynayaa in qof alla qofka degan deegaanka u dhow ee raba inuu cunto hudheel looga soo qaado, hudheelkii ma tagaayo, simbali websitekaas u galaya. Websitka marka uu galo wuxuu dalbanayaa cuntada uu rabu dalbanayaa. Waxaan oranayaa cuntada noocaa noocaasa ayaan hudheelka noocaa noocaa ka rabaa ee hala ii keeno. Intaa markuu sameeyo, dhalinyartan maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan hudheelkiibay tegayaan, cuntadiiba u soo qaadayaan, qofkiiba halkiisii loogu geynayaa bartiisii isagoon kacin. Marka qofku dalabka waxa uu ka samaynayaa internetka ayuu ka samaynayaa. Fikraddaasi fikrad markay aada fiican bay noqotay. Markay keeneen ay hawshii bilaabeen ayaa hudheeladiiba waxay ku yidhaahdeen, waxaan idinka rabnaa hudheel kastaaba inuu subscribe u sameeyo websiteka muxuu ahaayay dalabaad.com. arrintaa way ka cagajideen hudheelada inay runtii arrintaa ay sameeyaan. Kadib markii ay dhalinyartu arkeen mashruucan inuu runtii aanu sii socon karayn, qaab kale u fakireen. Oo qaabkaasi muxuu yahay? Waxay u tageen hudheeladii, waxay ku yidhaahdeen mar kasta oo runtii cunto la idinka soo dalbado oon runtii idin nimadnoon idinka dalabka idinka qaadno, waxaadna siisaan 200 senti oo dinaarna siiya. Qofka dalabaadka soo dalbadeena waxaanu ka qaadaynaa 200 dinaar oo senti baanu ka qaadaynaa. Arrintu hudheeladii macquul bay la noqotay, way aqbaleen, hawshii bay bilaabeen. Hawshii markay bilaabeen sanadkii koowaad waxay heleen 30 dalabaad codsi oo raba in cunto loo keeno heleen. Sanadkii labaad 60 bay heleen. Labada sano wixii ka dambeeyay wuxuu gaadhay dalabaadkoodu 200 dalabaad maalintiiba inay helaan. Arrintaasi markii runtii ay soo baxday, ganacsiga suuqu soo galay, ayaa waxaa dhacay dhalinyartii baa loo soo bandhigay in laga iibsado ganacsigooda. Oo imisa lagu iibsanayaa? 100,000 dinaar oo Kuwaitiya lagu iibsanayaa. Dhalinyarta arrintii waa u riyaaqeen, waxaanay go'aansadeen inay iska iibiyaan websitekoodii ay ganacsiga ku wadeen iska iibiyaan. Laakiinse nin ka mid a ayaa yidhi oo layidhi, Khaalid Al-Cutaybi, war haddaad iibinaysaan aniga iga iibiya, lacagtaa laydinka siisanaya 100,000 dinaarna anigaa bixinayaa qaybihiina oo dhan. Halkii baa wuxuu bixiyey 75,000 dinaar buu intii asxaabtiisii kale soo hadhay uu siiyey. Isagaa la wareegay bahalkii oo dhan, isagu ganacsigii ma la wareegay, ganacsigiibuu bilaabay, kor buu usii qaaday. Wuxuu ganacsi gaadhay maalintii 1,000 dalab inay soo gaadhaan oo dalbanaya in cunto loo keeno. Halkaa markay marayso ayaa isaga laftigiisa loo yimi oo lagu yidhi, naga iibi ganacsigaaga. Imisaa lagu baayacay? 360,000 dinaar baa lagu baacay. Hadalba kamuu keenine? Waa u iibiyey. Markuu iibiyey ayaa waxaa ka iibsanay in Cabdulcaziis la yiraahdo, yanilaa Bashar la yiraahdo, arrintiiba iyaguna sii wadeen. Markay sii wadeen ganacsiga kasii shaqeeyeen, ayaa dalabaadkii maalinlaha ahaa ee soo gaadhayay dalabaad.com waxa uu gaadhay 1,600 dalab oo codsi inay maalintii ay helaan oo tilmaamaya in runti cunto loo keeno. Kadib iyaga laftigoodii baa la baayacay. Nin Maxamed Aljacfar la yiraahdo ayaa baayacay, imisuu ku baayacay? 880,000 oo dinaar oo Kuwaitiya. Way ka iibiyeen ganacsigii. Ganacsigii markay ka iibiyeen, Maxamed Aljacfar arrintii uu sii ballaadhiyo, kor buu usii waday. Wuxuu gaarsiiyey 20,000 dalab maalintii inay soo gaadhaan, ganacsiga ay soo gaadhaan oo dalbanaya in cunto loo keeno. Arrinta hawshu marka ay marayso ayaa waxaa soo dalbaday runtii kambaniga caalamiga ah Rocket Internet oo Germany laga leeyahay,
oo isagu yiri waa man la wareegaya ganacsigan waxaana siisanaya 170 milyan oo dollar maxamed al-jaafar uu iibiyay ganacsigi imsu siiyay 170 milyan buu siiyay oo waliba loo ogolaaday sharna in isaga wax laga sharna loogu daro daawada ganacsiga si 17 sano ayuu jiray waxa uu ku bilaabay 4000 oo dinaar imisa lagu iibsaday 17 sano ka bacdi 170 milyan hadaba su'aashu waxay tahay waa maxay sirta ku qarsoon ganacsiga ee keenay inuu halkaa gaaro maxay ahayd ee ay tahay inaan ka faa'iideysanaa daawada sirtaas waxay tahay waa fikrada fikrad cusub inaad keento waa sir aad u muhiim ah haddii aad daawada ganacsi aad bilaabayso fikrad cusub waa inaad raadisaa fikrada cusub aad raadinaysaa waxay waa inay ka turjumaysaa baahiyaha loo baahan yahay baahi wax taagan oo loo baahan yahay ama mushkilad taagan oo xalkeedii uu yahay waana fikradu noqotaa daawada fikrada kaliya marka aad keento ma guuleysanaysid qisadana kuma saabsana fikrada marka aad keento waa inaad u suuq geysaa waa inaad marketing ugu sameysaa oo suuq geyn ugu sameysaa qaabaan hore loo arag tusaale ahaan qisadan waxay tilmaamaysay dhalinyartu markay dalabaad.com ay sameeyeen bilowgii hodheeladu waa ay ka diideen inay ka qaataan laakiinse fikradii markay bedeleen ay yiraahdeen waxaan rabnaa inaad markan dalabka idiin keenno 200 senti aad na siisaan qolada aan dalabka u qaadano 200 senti baan ku qaadaynaa fikradii macquul bay la noqotay qoladii hodheelada oo waxay arkeen in dalabaad badan loo keenayo lacag yarna ay bixinayaan marka fikraddu maxay ku qotantaa one-way situation waana halkay sirtu fadhido daawada haddaad fikrad cusub keento waa inaad isku daydaa adiguna inaad wax hesho qofka kale aad ka iibinaysana inuu wax helo waana isku daydaa suuqa aad geynaysa iyo cidda aad taarget garaynaysaa waana isweydiisaa maxay adiga kaa faa'iideeyaan markaad arrintaas soo saarto eed suuq geynteeda bilowdo ee qofkii aad fikradda ka iibinaysa uu ogaado isaga inay faa'iide ugu jirto fikraddaada way dhaqaaqaysaa laakiinse haddaad fikrad cusub uun keento fikraddan cusub keliya adiga un faa'iide ay kusoo gelinayso fikraddaas ma dhaqaaqayso laakiinse maalinta cidda aad taarget garaynaysaa ay dareento fikraddan cusub iyagana inay faa'iide u leedahay oo taa ay ku qancaan fikraddaada way dhaqaaqaysaa marka daawada sirta qodobkan uu qisadeena maanta ay tilmaamaysaa waa asrarta maalqabeenadan ka sheekeynanaya sirta ay tilmaamaysaa waxa weeyaan haddii aad rabto ganacsi inaad furto waa inaad la timaadaa fikrad cusub oo hore aan loo isticmaalin fikradda marka aad keentana waa inaad u suuq geysaa qaab adiguna aad wax ka helayso qofka aad wax ka iibinaysaana uu wax ka helayo haddaad qaabkaa u dhigto fikraddaadu way shaqaynaysaa sida dhalinyarta ay ugu shaqaysay